kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal saaxibayaal meel kastoo aad joogtaan jimco wanaagsan waa labada bisha sideedaad sannadka aba kunabaaan iyo afar qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa macluumaad cusub oo ku saabsan dilkii ismaaciil haniya sidee loo dilay suuragal ma tahay in laba bilood ka hor laga shaqeeyay dilka ismaaciil haniya imsejeer ayuu tagay gurigii lagu qaarijiyey ismaaciil haniya waa kuma ruuxa ogaaday macluumaadka ugu horeya e ku saabsan dilka imaaiil haniya maxaa looga kiciyy dilkamrkaogaakadimadaadada iiran macluumaad dhammaystiran oo arintankusaaanayaankula wadagidnayog cusub ooidonadagbkaaga heaakuawaagkudhaayin wejicuuaaaggamagaaaazamjobidekyanamaaiil haniya xoogogeeska caabinta ee falastiiniyiintana waxay shaaciyeen howlgallo ay ka sameeyeen magaalada haza arimahaasoo idil ayaan qaybtan kugula wadaagaya daqiiqadaha soo socda insha allah soo dhawaada saaxiibyaal lagsaan muuqaalka la wadaag saaxiibadaada waad mahadsan tahay israaiil afhayeen u hadla oo daniel haggaari lagu magacaabo wuxuu maalintii shalay sheegay in dalka iiraan aysan duqayn ka fulin iyo mid ka mid a wadamada bariga dhexe maalintii arbacada ee lasoo dhaafay duqayntaas oo ay ugu yaraan ku dileen ismaaciil haniya isagoo wariyaasha la hadlayay ayuu ka jawaabay su-aal ku saabsaneyd qaabka loo qaarijiyey ismaaciil haniya waxaana uu yiri marnaba iraan hawada kama aanan duqaynin macluumaadkaasi waa sax dowlada iranna bilowgii waxay tiri gantaalkan wuxuuinoguyimid meel ka baxsan hawada iran muqaaan waa xaaska maal niy wxaaadlysmyda m i waxay tiri xabiibkygiy igu salan dhammaan shuhadada reer az oo dhan xabiibkayga adduunyo iyo kii aakiro igu salaan dhammaan shuhadada madaxaada kor allaha u qaado waxaad ahaan doontaa wehelkayga adduunyo iyo aakhiro waxay ahaayeen erayo saameyn yeeshay oo ay ka dultiri maydka ismaaciil haniya waxaana erayadan ay qabsadeen guud ahaan warbaahinta bulshada ee dalalka carabta macluumaad dheeraada ayaa kasoo baxay qaabkii loo qaarijiyay ismaaciil haniya wargeyska new york times la yihahda oo kasoo baxa dalka maraykanka ayaa daha ka qaaday in dilka loo geystay madaxii xafiiska siyaasadda ee xamaas ismaaciil haniya oo arbacadii lagu dilay magaalada tehraan in loo adeegsaday waxyaabaha qarxa oo si qarsoodi ah loo sii diyaariyey laguna diyaariyey guriga martida oo ku yaala magaalada teheraan gaar ahaan dhanka waqooyi halkaas oo uu ku sugnaa ismaaciil haniya sida ay sheegeen sideed sargaal oo wargeyska la hadlay oo ay ku jiraan laba saraakiil sirdoonka dowlada iraan ka tirsan iyo mid amerikana halka shanta kaleeyihiin kuwa kasoo jeeda bariga dhexe wargeesku waxa uu kasoo xigtay shanta sargaa in bamkan lagu qariyo guriga martid ka guuxayaen macluumadadabsan jawaabahooda waxaan filayaa inaad heli doonto warbixintan saraakiisha gobolka waxay tilmaameen in ismaaciil haniya dhowr jeer uu horay udegay gurigan gaar ahaan mar walba oo booqasho uu ku tegaya magaalada tehraan taasoo farta ku fiiqaysa in gacmo iiraaniyiin ay ku lug lahaayeen dilkiisa kuwaas oo la shaqeeya sirdoonka isra'iil taana shaki kama taagna sidoo kalena waa daycad amni oo aad u xogan in ismaaciil haniya oo ah nin aad loo baadigoobayo safar kasta oo uu ku tago iiraan la dejiya hal dhismo isla hal qolna laga sii dejiyo maadaama qolkiisi la ogaa macluumaadka ku saabsanna lagu sii diyaariya aaladan hagaysa waxyaabaha qarxa oo la geliyey gurigii uu deganaa ismaaciil haniya inkastoo xoga kala duwan ay weli ay jiraan haddana toddoba sargaal oo sirdoona oo laba ka mida iiraan ay u dhasheen midna amerikan uu yahay ayaa laga soo xigtay macluumaadka ku saabsan in ismaaciil haniya uu ku dhintay gantaal ay hagaysa aalad ama device lagu diyaariyoy qolkii uu deganaa muddo laba bilood laga joogo xilliga dhimashadiisa kaasoo si xirfadaysan ay u diyaariyeen sirdoonka israa'iil abbaara labadii habeennimo ayaa qaraxan uu ka dhacay qolkii uu deganaa ismaaciil haniya weliba qolkaas oo keliya waana xarun adag dhismahan oo amnigeeda aad loo sugo ismaaciil haniya waxaa dhismaha la deganaa mas-uuliyiin dhowra kuwaas oo kataray gasha naftooda oo haddii halkan gentaal uu ku dhici lahaa iyagana waxyeelle ay soo gaari lahayd sidai la xaqiijiyey qolka ku dheggan ismaaciil haniya waxaa deganaa madaxa ugu sareeya islaamig jihaad oo iyagana falastiin ka dagaalama siyaad alnakhaala sidoo kale waxaadegana qolka ku dhegan ismaaiil haniya khaliil alxaya oo a ku-xigeenka ismaiil haniya iyo mas-uuliyiinkale laakiin iyaga waxba ma aysan gaarin dhismaa waxaa kaloo deganasaraakiil sarsar katirsanilaalada kacaankadowlada iran oo weliba jagasarahaya oo inta badan goobtan amni soo biday iyagana waxba ma aysan gaarin maadaama aaga uuahaa halka ugu sareeya amniga marka laga hadlayo sida loo ilaalinayo wargeyska new york times ee dalka maraykanka baaritaanka uu ku sameeyey dhismaan wuxuu ku sifeeyey mid la geeya martida sare ayna tahay halka go-aanada ugu dambeeya ee xasaasigay ku qaataan saraakiisha sirdoonkii madaxda dowladda iraan oo ay tahay goob amnigeeda aad loo adkeeyo sidoo kalena aan lala soo geli karaynin agabyada korontada ku shaqeeya oo dhan sida mobylada iyo waxyaabaha smartiga ah israaiil si cad uma aysan qiran mas-uuliyadda dilka ismaaciil haniya balse saraakiisha sirdoonka israaiil ayaa maraykanka iyo dowladaha kale ee reer galbeedka uga warbixiyey tafaasiil ku saabsan howlgalkaasi sida ay sheegeen shanta sargaal ee basaasiinta ama sirdoonka ah ee wadamada bariga dhexe saacadihii ka dambeeyay dilka waxaa isla markiiba la isla dhex maray suuragalnimada in israail ay haniya ku dishay gantaal lagana yaabo inay kasoo riday diyaarad aan duuliyo lahayn ama diyaarad dagaal taasoo la mid a sidii israa'ili gentaal ay ugu riday saldhigga militariya ee magaalada isfaham ee dalka iiraan bishii abriil ee sanadkan sida caddaatee marka xubnahan ka dambeeyay dilka waxay awoodeen inay ka faa'iideysteen daldaloolo kale oo ka jiray sirdoonka jilicsan ee dowlada iiraan waxaana iyaga oo adeegsanaya gacmo kale oo iiraaniyiin ah ay bamka ay kusii qariyeen dhismaha martida kaas oo horay ay ugu sii sahansadeen maadaama dhowr jeer halkaasoo horay u tagay ismaaciil haniya ku dhawaa siddeed jeer waxaana wararka qaar ay sheegayaan in aalad jib camal ah oo bam ka hagaysa gurigaba la sii dhigay lanana socday wax walba saddex sargaal oo iiraaniyiin ah ayaa sheegay in tallaabadan israa'iil ay ku deshay ismaaciil haniya weliba gudaha tehraan ay tahay musiibo sirdoon iyo fashil amni oo iiraan ku habsatay iyo ceeb weyn oo soo wajahday ilaalada kacaanka kuwaasoo dhismaha martida u adeegsan jiray inay ku qabtaan kulannada sirdoon ee muhiimka ah iyo inay dejiyaan martida muhiimka ah ee soo buuqata magaalada tehraan hadda xaaladu farahu ayay ka baxaysaa balse ma cadda sida bamkaasi loogu qariyo guriga martida saraakiisha wargeyska la hadlay waxay sheegeen in qorshaynta dilkan ay qaadatay bilo ayna u baahnayd in si adag loola socdo dhismaha labada sarkaal ee iiraaniyiintana waxay ka sheekeeyeen qaabka dilka u dhacay iyaga oo tilmaamay inaysan garanaynin sida iyo goorta la dhigay qolka uu guriga martida ka deganaa ismaaciil haniya waxyaabahaasi qarxaya guriga martida sidoo kale waxaa ku sugnaa koox caafimaad waxay isku dayeen goobta inay soo gaaraan markii ay waxdhaceen ismaaiil haniya ayy doonayeen ina badbaadiyan aiwaaaadndurbaa ingeeryodayadiuaybadinmid kamias ladhintayagadawaineiyoda laba sargaal oo iraaniyiin ayaa sheegay in hogaamiyaa dhaqdhaqaaq islaami jihaad ee falastiiniyiinta uu ku sugnaa qolka ku xiga ismaaciil haniya laakiin isaga waxaala sheegay inaysa waxba gaarin مدام بام كان الباب كي يدا قدي ودقنا اسماعيل هنية, إيه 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 هنية او كريا او بربوري ادا او الرئيسي اي كان علوس اي حكتا ويرار اها اسماعيل غاني ماذا حق غوص الرئي عيدن كي الالاذا دولة ايران اسنا الله الله هاد دولة ايران اما كوحها حاها تاغيرتو لبنان فلسطين او دينع حماسا او اسماعيل هنية او هقا من dhinacaas ayuu u soo gudbiyey ayatullaahi cali khumeeni ayaa hurdada laga toosiyey saqdii dhexe ee habeen hore si markaasi loogu sheega dhacdada weyn iyo dhimashada ismaaciil haniya oo saacado ka hor ay isugu dambeysay maadaama ay kulmeen isla habeenkaas afartii aroornimo maadaama labadii habeennimo ay wax dhaceen afartii habeennimo wixii ka dambeeyey falastiin ayaa warka dhimashada waxay u gudbisay warbaahinta afar saacadood kadib dilkaas oo ku aadanay toddobadii aroornimo ayay dowlada iiraan si toosa u shaacisay dhimashada sideeddiina waxaa soo dhammaaday wada hadal degdeg ah oo la isugu yeeray golaha amniga qaranka ee dowlada iiraan dalka iiraan gudihiisa iyo guud ahaan dalalka carabta waxaa ka dhashay xan iyo muran aad u tiro badan wakaalada wararka ee tasniim news agency oo xiriir laleh ilaalada kacaanka waxay baahisay in dad goobjoogayaal ah hay sheegeen إن أي شيء جنتال أوأج أو كل عيدا قد قل كإسماعيل هنية وتي بالله جاء بأن إذن لو ذا جي إن ذا قد ذا وجنتال كأوك جلي صوبت ذا قد إني وح كسو جل لو جمر ين وح يهد وح جذها كقر حد درب وح بربوريان ذا قد ذي وحنا لاقته إن ذا جنتال أوك جلي لكن سرقيش الدولة ذا إيران يحبنا كتر سن إلى علاذ كعانك أي الله شيء جاي وير كان وأن الله حقيقي إن قرحة وكدعي جذها قل كإسماعيل هنية waxayna u badan tahay sariirtii uu jiifanayay iyo agaarkeeda qaraxaasi in la dhigay iiraan durbadiiba marka waxay sheegtay inay aargudan doonto laakiin xogaha dheeraadka ee la helaya waxay sheegayaan in ilaalada kacaanka ee dowladda iiraan aan laga filaynin weerar weyn oo ay ku qaadaan dhinaca israaeil badelkeedana kooxaha ay taageeraan ee bariga dhexe ku sugan ilaa yeman ay gantaallo ugu yaraan ay ku ridi doonaan dhinaca israaeil waana midda xalay dhacda oo xisbullaba ay dhowr gantaal ay ku weerareen israa'iiliyiinta tehraan waxaa laga dilay diblomaasiyiin genaraallo qubaradii hubka nclerka sameynaysay qasim sulaymani la taliyaal sarsare iyo xubno lagu dilay gudaha ubnaan iyo ciraq laakiin waxaa lasweydiinaya miyay u aargudeen in imaaiil hniy ay u aaraan lama filayo haseyeeshee wejidadbasho ayay samayn karayaan oo madaafiicdii xala xibul ayideen ayaasheekadaba qaybk a kohqybtsargtikureod mhasantaha xogayaha guuda xisbulla sheekh xasan nasrallah ayaa wuxuu shaac ka qaaday in marxalad usubamawejuubaagaakaocamagaaada a yagoo ka jawaabaya dilkladilaytaliy are uaad shurilagu magacaabo oola taliyau ahaa xaan nasralla iagoo xalay hudbad ka jeedinyaki loo samey enrlkaywaakaday agudasoayamayndonan taaina waaag warambilo adgantaaad tirada badnaa oo xalay ay ku garaaceen dhinaca iyo israaiil xisbullah waxay shaaciyeen inay aargudan doonaan sidaani oo kale dhowr jeer ayaa xubno muhiima laga dilay waxaana soo baxaya macluumaadka ku saabsan in dhexdooda lagu jiro basaasiin badan oo israaiil iyo maraykanka la shaqeeyana ay xogta ugu badan soo gudbinayaan dowlada maraykanka ayaa xogta ugu badan siisa isral dhinaca sirdoonka marka laga hadlayo waxaana ismaaciil haniya iyo xubnaha kale ee fuaad shugri soo basaasay la sheegay inay ubadantahay ina la shaqeynayen sirdoonka maraykanka